madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo maanta ka hadlayay bandhigga carwada caafimaadka soomaaliland oo hargeysa lagu qabtay ayaa ka difaacay komishanka cusub ee doorashooyinka soomaaliland eedeymo ay u soo jeediyeen asxaabta mucaaradkuna sheegay in komishanka cusub magacaabistiisa ansixintiisa loo maray hannaan sharciga waafaqsan maalmahan waxaa maqlaysa waxan badan oo xisbiga ka socday mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani wuxuu ku dacwooday sharciga baa la jabiyey raaci mayna go-aanka baarlamaanka soo baxay darti waa sharciga waa laga booday madaxweynaha maruursaday dartaa ma ogolin waa caadi qofku hadduu wax tado inuu sheegto laba qodob bay sheegtee mid waxay dhaheen komishanka cusub la doortay la shaqaynayna waayo madaxweynuhu wuxuu jabiyey heshiiska xisbiyada xalaal iftiin baa la qashaa xisbiyada waa heshiiyey haddii qodobka guddooda waxay dhahdeen waxay xisbiyada ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin kuwa dambe laga dhigin haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey anigu mana sheegay qodobkaa mana ogikuban inaan heshiinay oo ma jiraan leeahay hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyeyn annaga qayb garanay haddaanu jirin oo aan laga heshiinin ee wax wanaagsan ummadda markaa doodaysa wax runa u sheeg qodobkaa laguma heshiiyey waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto todoba xubnooda cusub sababta loogu dari waayey kuwii hore ayaa lagu soo celina waa sharci aanaan dhaaf karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaala xeerka komishanka qodobkiisa laiyo tobnaad faqrada afraad waxay leedahay muddada komishanku waa shan sannadood waana loo cusboonaysiin karaa marku waqtigu ka dhamaado xubnaha haddii loo baho yaa saxeexay waxaa saxeexay mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi guddoomiyaha xisbiga qaranka wadani guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida waa ixtiraamaynaa waa ixtiraamaynaa saxiisa waa la raacaya isagaa saaxay madana guddoomiye cabdiraxmaan ummadda uu soo bandhig labadaa qodob haddii wax ka jiraan wax ka soo celi ee turxaan la'aan waayo xalaal iftiin baa la qashaa in dadka la jahawareeyey maha qodobka oo baxay qodobka labaad waxa uu yidhi xubinta annagaa diida haddaanu dari nahay lagu dari maayo ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno waxaa daba socoto lagu eedeeyey madaxweynuhu taladuu murarsadaa waa kaditalis tala ma ogola bal amuurta ilaahay haddana waa qodob isu keenay sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka tobnaad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida mid waxaa soo jeedinaya xisbiga wadani midna wicid saddexna madaxweynaha cid waliba waa soo qortay kuweydiiyey midna arrintiisa kuwaa faragelin xisbiga wadani ku keenay waan gudbiyey wicid ku keenay waan gudbiyey guurta labadiina waan gudbiyey saddexdii aniga ayla noqotayna waan ku daray waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso haddaan qaldamo anugu oona ma u bareero anoo dana dadta riixanaya ama bini-aadan qaldamaba waxa iga dambeeya laba isbaaro guddida hoosee baarlamaanka iyo golaweynaha baarlamaanka oo laba iyo sideetan qof waa la gudbiyey intiiba waa mareen waa doodeen wadani inay arrintaas qalad tahay guddidii baarlamaanka way sii daysay baarlamaankiina wuu cedeeyey yeeri maynu wadani yidhi dictaatorida ka weyn baarlamaanka yeeri maayo xagga lagu arkay dee cabdiraxmaan ayaa ka filayay inuu wanaagsan oo shtigl ahaay qolo jihaad yaa taa laga filayay mudane cabdiraxmaan adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saaxada ee dalka toban sano sharciga u saaxayay adoo guddoomiyaha xisbiga wadaniga qaran ah adoo xildhibaan guurta sharafeedu milgiya maamus ku leh dee bal arrintaa ka fiirsa yeeri maayo baarlamaanka waa arrin adag dhanka kale madaxweyne biixi wuxuu eedeymo ballaaran u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuuna sheegay inuu ku foogan yahay siduu u khalkhalgelin lahaa nabadgelyada soomaaliland ku caanamaashay wuxuuna sheegay inay ka warqabaan isla markaana diyaar u yihiin inay iska difaacaan hadda eeg waxaasu dhan iyadoo la geliyey oo intaaso golaba haysata oo si walba loo taageeray maanta kismaayo dagaal baa ka socda xamar dagaal baa ka socda oo dowladda farmaajo labadii madaxweynee ku xigay maalinwalba way xidha waad arkaysa halka laisla maraaya iyo qaraxa ka taagan dhuusa mareed dagaal baa ka socda puntland boundarysoo wataa maanta la qarxiyey waxaana wadaa dowladda farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysa waxay ka wadaa waxaa soo tababar kuwa wuu kusoo tababaranaysa wuu kusoo diyaar garoobaysaa soomaaliladdii u soo diyaartaa colaaddeeda oo ay ku soo maqan tahay
Soomaaliland oo ku gaamirtay inay cadawgeeska cilso diyaar baran waa aragnaa waxa soo wada farbaajow warsame Sidii Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.